كسر دو برامج كترتك أذيق بلشدة وترتن أي كتر تبين أرضي ذا شامع ذا هدلكو إن أقبتان بلشدة وذا أذيق آذوين bulshada ay u qabaneyno noqonaysaa bulshada ugu baahida badan haddaba tartankan waxa maal gelinaya bankiga caalamiga ah ee Premier Bank Ramadaan Kariim caawisho wanaagsan iyo maalin wanaagsan dhammaan baa khayaarteeda qiimaha badan ee barnaamijkan ku tahan ee sida tooska ula socota barnaamijka tartanka adeega bulshada oo ay dadka jaamacadda Soomaaliland ku tartamayaan adeeg bulshada u qabtaan waa tartan noociisa kii horeeyay ee Soomaaliland ama guud ahaan bageyga afka Soomaaliga laga fuliyo barnaamijkii hore daawadeel qaybtii hore waxaan ku soo daawanay ama qaybtii u dambeysay barnaamijkan waxaan ku soo daawanay tartanka xisaab badan adeegii ay bulshada soo qabteen in bulshada reer Soomaaliland barnaamijka daawan si bulshada kale afka Soomaaliga ku hadashaan inay la wadaagaan wixii u soo qabsomay iyo adeegasi sidii u soo fuliyeen iyo guulaha ka soo gaareen kadibna ay u soo bandhigeen gudiga garsoorka barnaamijkan oo kala saari doonta su'aalaha ka weydiin doonta ardaydaasi adeega ay soo qabteen ee daawasho wanaagsan markana waxa bilaabantay inay kooxuhu gudiga garsoorka barnaamijka u soo bandhigaan hawlihii ama adeegyadii ay soo fuliyeen waxaana hadda madasha soo galaya tartamayaasha ka socda kooxda caawiye midito waxa xiga saaxiibkii Sakriye iyo Ismaaciil waxaanu ku tartamaynaa anagoo gelinaa tartanka adeega bulshada ee ardayda jaamacadaha kuna tartamaynaa qof indhala oo muddo indhala ah qofkaasoo la doonayo in lagu jeexo muddo 12 saacadood ayaan ku tartamaynaa qofkii waa raadinay waa tashi dhexdeeda ah kadib iyo bulshada dhexdeedaba waa tashi baan ku doono qofkii waxaan isla garanay dhakhtarada indhaha qalinka sameeya inaanu mid doorano marka anagoo dad aqoonyahanaad oo aan kaashanayna wareysi iyo anagoo dhakhtarka ugu dhow aan jarlanahay nala dooray aan ku qanacnay dhakhtarkaasoo noqday manhal dhakhtarka ugu tayada badan aanu kana heli karno qofkaas dhakhtarkii ayaanu tagnay subaxnimadii toddobadii baan tagay anaa tagay dhakhtarkii waxaan la yeesay markaa sidii qofkaas ay nooga caawin kari lahaayeen waxay noo soo xuleen qof da'a oo dumar ah ay noo soo xuleen dhakhtarkii talisi waan raacnay talisi toos ma noo raacin laakiin inaan dhashay baa waday inaan tii baan ku niri hooyada dhakhtar waxa loo jeexayaa indhaha loo jeexayaa marka adoo ka run sheegaya oo shuruudaha iyaga iyo tixgelinaya hooyadaana dacaafimaad la doonaya haddii aan kharash haysato na ajdahayga maaha oo qof aan kharash haysan ajdahayga ah marka aad hooyada u daneynaya wax kharash run aad ka sheegaysid noo sheeg kadibna wax aan kharash haysaa ma jiro sidaas aanu ku rumaysanay qofkii lacagtii ma koran loo dhiibay waxay $200 $200 way kafeen waayeen gabadh xaajiyadii oo dhakhtarka waxaa lagu qalaa $150 baa isha lagu qalaa marka labadii indhood ba hadii loo qalayo $300 bay noqotay waxaan dib ugu noqonay qoladii bixinaysay kaalmada qoladaas waxaan soo dhiibtay $100 kale $300 saasaanu loogu jeexay waxay noqotay markii loo jeexay kadib in qofku dawo u baahday markii waxaan isigii waan dib ugu noqonay $20 baa kasoo qaadnay $100 waxaan soo dhiibay $100 marka $20 bay dawadii noqotay $80 baan isigii dib ugu soo celinay marka $320 baa ku baxay bukaankaas markii qalinkiisii intaa kamana hadhina waxaan ka wareysanay islaantu maxay dad dhashay waxay dhashay markaa laba hablood iyo inan bukaankaas wuxuu magaciisa ahaa Khadiija Xuseen Xirsi oo degan Garasha oo Aadan markaas waxay noo cadeeyeen inuu shaqeeyo laakiin shaqadaasi aanay kafeynin inuu hooyadii ku kafaalo qaato uu ka bixiyo qalinkaas hooyadii way la naatay ilaahay ugu guuleeyay shaqada waxaan bilownay maalin salaasa ah
labeytoonkii duhurnimo go'aankan aanu qaadanay markan dadkii la tashanay subaxnimadii arbacada aan ku guuleysanay khamiistii baa la qalay markaa islaanta toddobadii khamiistii baa la qalay afartii galabnimona dib baan ugu soo noqonay oo waxa laga jaray jawaabtan la sugayey markii saa looga eegay waxay tiri muddo laba sano ah indhahaygaas wax aan ku arkay may jirin maantana wataa ilaahay ii soo diray maa duco badan baa halkaa islaantii ka dhacday wakaadhantahay waanad mahadsan tihiin waxaan ku bilaabi lahaa su-aalaha waxaad noo sheegtay hadda in marka koowaad aad u sheegteen waxaad u socotaan aad u sheegteen kriteriyada qofka aad ku qaadanaysaan inay tahay qof aan waxhaysan aad rabtaan inaad indhaha u qashaan aad waxaad qabanaysa o dhan ba aad u sheegteen marka qofkii meesha joogay lacag haysan ama hadduu haysto ama hadduuna haysanba mar haddii lagu yihi indhaha lagu qalayaa oo bilaash baa lagugu qalayaa oo lacagta lagaa bixinaya runta noo sheeg dee wuxuu rabo moynadii sheegi karin wuu sheegi karaa laakiin qofku markii hore uu kusoo diyaargaroobay dhakhtarka inuu sito wax yarna uu noo sheegay laakiin aanu awda awoodeyn markii hore qofku talagal dhakhtarka ku yimid ayaa ah in uu maqlay boqolkii shantii qofba inuu qof ka bixiyo dhakhtarku saa anugu soo maqalnay dhakhtarku shantii qofba qof buu ka bixiyaa markaa isagoo taa ku talagelaya ayaa lacag yaroan badnayn buu sitay aan dee waxna ka bixin karayn way mas odhan kartaan meel ka habboonaad ka raadisaan baa jiri kartay qof indhala oonan haysan xataa intaa yar uu kusoo talagalay qof inan buu ku talagalay cid baa waday talabaad ehelkiisii waxaad raadiseen markaad u qasheen dabadeed yaad soo raadiseen ood soo ogaateen inuu xaggaa degan yahu ka shaqeeyo saad hadda hadalkiini ku sheegteen miyaana jiri karin cid aanan intaaba awoodayn cid keenta aan haysan guri ku cadilan aad baari karteen ama raadin karteen uga baahi badan bismi illahi raxmaan raxiim magacaygu waa sakariye cabdilaahi su-aashaa horey ahayd qofka meanu been kuu sheegi karaynin marka hore waxaan haysanay oo maalin ka horena la sii siiyey liiska dadka awoodi waayey dhakhtarku wuxuuna siiyey maadaama dhakhtarku isaga xogta rasmigaa laga heli karayo wuxuuna siiyey liiska dadka aan awoodaynin in loo qalo kadib markii qofkaanu helnay anaguna jekin un baanusiisa qof idin siiyey liiska liiska shaylaat shaylaatan qof markaa shaylaatan qof qofkaasaa ugu sii mudnaaday miya qofkaasaa shuruudi anagu aan rabnay si gaara usii buuxiyey su-aasha kale ah ma la heli karayay meelo kale oo laga heli karayay taa laftarkeeda haddii meel kale la helo waxaa loo baahnaa horta ujeedkiiyo waxa ugu muhiimsan uu yahay in qofkani loo qabto adeegii marka haddii aanu meel kale helno macnaha mar hal meel dhaantoo kalemay jirin sababtoo ah haddaanu meel kale u helno dee qalabkan casriga ah iyo waxaanan heli karaynin adeega farabadan okay su-aasha meesha ku jirta waxa weeye iyaduna idanku marka aad tagteen dhakhtarka manhal waxaad tahdeen meeshii noogu dhoweyd ayaanu tagnay annagu warbixinta inay ku jirtay jaar baanu lahayn buu kuleyma eeg karateriyalka may ka mid ahayd amba shuruudda in meesha ugu dhow adeega bulshada aad ka qabataan mise waxay ahayd magaaladan aad ku nooshihiin meel kastoo ka mid a in adeegaa ciddii u baahan aad u fududaysaan maxaad qaabka aad ku salaysan waa maxay shuruuddaas may ku jirtay shuruuddii laidin raaca meesha ugu dhow ka fuliya wax kuway jirin laakiin dee markaad meesha la jaar tahay ee dad badan oo ka soo baxay aad arkaysid iyo si dadka kaafulka iyo iscaawintu meesha iga jirto aad dareemaysid anigaa ka maqlaatiyay markaa la jaara meesha markaa badanka guddida anaaba ku qanciyeyba meeshaasi inay meesha ugu fiican tahay waanan ka helnay wixii aan ka rabnay waan ka helnay laakiin waxay ahayd uun dhakhtarka kuugu fiican iyo qofkii kuugu haboona inaad daydaydo labadii qofna halkaas baan kuda helnay okay marka waxaad qirtay horta guddigii inaad adigu influence garaysa oo halkaa cadaaladii kama dhicin adigaa saameyn kulaha haa saameyn kulaha qodobka kale 25 qof ee ay idin siiyeen khadiijo mooyaane qof kale ma ka aragteen dadka ama ma kala xidhiidheen oo ma wareysateen oo haa waan kala xidhiidhnay markaa khadiijiyada horta sababtaan u qaadanay waxay ahayd in aanay dadka kale ilil bay la'aayeen markaa iyadu in labadii iloodna way la'ayd dadka kale dee way ka badnaayeen xagga dhibta way kaga badnayd oo labadii indhoodba may arkayn iyo iyadoo aan ku qanacnay inay shuruudahayga buuxisay kuwo kaleoo aan labada indhoodba lahayn ma ku jireen 25 kuma jirin maya su-aal yaroo critical aan ku weydiinayaa si waxaad igu jawaabaysaa si aada u kooban khadiijada indhahaad u jeexdeen wax aqoona maad u lahaydeen oon
هذه اللص هم معناها إنه قف كنا نقول كرايا قف فيندي سيستو تصور كرايا ما يبغى حد يرى عروي رير أو إلا لكن نفقد الرأك لا أنا وسامح يعني إنه بقول كوب بقول ما تنسى وهذا كذا تنسى ما تنسين جزاكم الله خير تيم كله سدوا كله وحي يجون مدرسة ترتن كأديك برشيد السوق ليه كوحدة كسعتة هرسات بسم الله والصلاة والسلام على نبينا محمد anagoo waxa weey kooxda magaceedu yahay horseed een kuna jirnay kooxeen kooxaha magrubida ka tirsameeyay barnaamijka adeega bulshada een markii ay ahayd 17kii maraj een waxaan loo dhiibay buqshadaas oo ay ku jirtay in loo ka baahan yahay qof muddo in dhalaha een isla markaana wax uu iskaga bixiyay haysan oo dan yara in waxa weey la caawiyo waqti 27 saacadood aanu haysano een kharashkiina wax weyn la siiyo booshada ku jira leeyna ku qiyaasno een markaanu inta gudoonay een ka kooxahan waan wada fadhiisanay magacii kooxda waan la baxnaan imkay in sheegney een gudoomiyihiina aniga la yeegmaday waxaanu markaa ka wada tashanay sidii ugu fudud aan ku heli karno wax weey qofka een indhaha loo qalayo een markaan wax badan abaabulaynay wax badan falanqeynay dhinacyo badan wax ka eegney een meelo badan wax ka eegney waxa noo soo baxday in iyadoo ay jiraan dhakhaatiir kale oo badan iyo dad xaafadaha laga heliyaba in aanu dhakhtarka Manhal wax weeyaan tagno een sababaha dhakhtarka Manhal aan ku dooranay wax ka mid ah een dhakhtarka Shiine Manhal oo special u gaar ah indhaha haday jir qalinada ugu badan laga filayay indhaha ay tahay isla markaana bulshada gacantisa ku kalsoon tahay oo qofkii wax weeyin qalada yididiilo kale ay sii galeyso een markii aanu tagnay dhakhtarka Manhal report baan la siiyay een dhakhaatiirta baan la xiriirnay een markaan aroortii hore tagnay reportkiina la siiyay een dhowr qof aan la tusay runtii criteria durinay dhowr qof ay bixin waayeen een weynana qancin waayeen marka wax badan eegney een waqtigii maalinta waan iska deynay maalintii kale maalin ay waqtiga noo harsanay maalintii ugu dambeysay ay tahay baan u nimi een markaanu naciyada wax ka eegney waxaanu helay dhibane een magaciisa la yahay Khadar oo markaasii een isagu imka diyaara isla markaana waxa weeye een labada indhood bala laakiin il kamida il la doonayo in laga bixiyo laakiin il iska bixiyay een isla markaana dhaqtarka uu yimo yiraahdo wiisha Soomaa iska bixin karaya een ishan kalena waxa weeye ma bixin karayo aad nagu baahnaayeen labada indhood ba loo qalo een isla markaana ishii baanu kafaala qaadanay iyo dawadii iyo waxyaalihii kale uu baahnaa een Khadar waxa weeye qalinkii baanu gelinay ilaa qalinkii baan la soconay Khadar waxa uu dheeraa inuu naafnin naafa ahaa waliba naafada qayb ka mid ah indhalaanta uu geysatay waana sababaha aan ku dooranay een qalinkii baanu gelinay waxaan dhakhaatiirta macaan la qabanay ilaa markii la qaliyay waxa weeye indhaha la qaliyay waan dul taagnay een arrinteedu markaa anaga intaas ku kooban tahay Khadarna aakhirkii waxa weeye isagoo faraxsan oo indhihiisa wacay meesha ka baxay anaguna aanu faraxsanahay right maxaa een su'aasha koowaad haddaan idin weydiiyo qarashka la idin dhibay ma sahay $200 ma iska ma ku dhamaystay tartan wax walba ugu dhamaystay tartan may baaqi baa ka soo haray maxaa soo haray $300 $300 ma waan soo celinay yaa ma soo celinay idin haa guddidan ku soo celinay maadaama wax weey sidii intina loo ka baahnaan wax weey ku dhamaystirnay waan soo celinay maxaad wax kale bukaanka ugu siin weydiin een bukaankayn iyo sharaab iyo wax u baahnaayeen waa run een waan u tagnay bukaanka markaan leedii wax soo celiyay leedii kuma oranay waa run een lama oran soo celi laakiin bukaanka waxa weeye waan u tagnay een farxadii aad markaa la dhacay waxa dhahayn waxa weeye waan ka khajilanay aan wax ka qaadno ma baahnin waxa weeye inta kale anaga dhameystirnayna een wax kale oo baahiyo aan imkad ka baahanayna ma jirto waxaad igoro noqotaa waan fahmay waxaad igoro noqotaa sax bukaanka sidoo kale select gareysan bal dubi igoro noqotaa sidoo doorateen xulashada xulateen ah bukaankan xulanay een bukaanka waxaanu ku xulanay een inaan iska bixin kareyn waxa weeye isha haa laakiin sidoo kale naafana uu yahay awood uu ku shaqeysto haa inta soo dhanyay idin sheegay idinka inuu ninkaas u xayay isagaanu si leeyahay waxa soo noqday taad ku qanacdeen isagaanu tan wax la yinkana u baahan waan wareys dheer qano ka qaadnay wareysiga dheer aanu ka qaadib noo sheegay inuu yahay nin naafa dan yara wax badan aan awoodin inta hadeerna waxa weeye muddo dheer baariyo dirqa ku soo helay isha laftirkeeda een marka isha kalena jacal in waxa weeye loo dhameystiro waxa weeye indhaha uu arko naafana uu yahay oo maatan tahay wuxuu awooday si uu ku awoodaba inuu il isagu iska dabaro awooday sax miyaanay dhici karin mid aanan midna awoodin oo labadiiba u baahnaa jirto haa way jirtaa laakiin waxaanu ka duuleynay maalintii hore dhabaanu baadhnay waanu eegnay waxa weeye cid kaaratirigii buuxisay waanu weynay maalintii labaad ma anagu ka duuleynay waqtigii naloo qabanayay waa hadduu waqtigii naga tago wixii hore yani cid kaliya taad weydeen marka
عيد كلي ذاتنا وين النافع واللغلا واللي بيجي لغها إيسا لغها هيك وحلاقي كتر عندها أوكي ودرين كأنا قلت كي نسوي شيء تيان وآت كون نحن هل سؤال بنك راح سنة يا ساينان عدد جو حد قد بين عدالة ده المرة بينص ما إنه يدينك هوسبيتال كمان هل إنه يهيك وهو نكسنا عندها محاد كو قاتين يعني نختار ربنا بيجري هوسبيتال ربنا بيجري ها دين سؤال شو اسكت ده شو بتدي مدنه waxaan ku xilnaa waxaad markii hore anagu waxaan go'aansanaynaa inaan dhaqaatiir badan eegno bacdiin waxaan eegnay dhaqtarka ugu badan ee indhaha lagu qali karo macnaheedu waa dadka ugu badan ee lagu qali indhahooda dhaqtarkaasi markaan baarnay wuxuu noqday doktor Shiine doktor Shiine meeshii uu manhal bacdiin waxaan riday hadii manhal ay ku badiyeen dadku baras laga yeeyay inaan qof kartay buuxinay een hawl fudays een waa saad dhaqsoon qof ugu heeshaan laakiin qofku ugu baahi badnaa idan raadin een may qofki ugu baahida waxaan bulshada badan meesha suugi maneysa waxaan markii hore ku rajay weynin inuu ka soo baxayo qof waxa weeye baahi badan waxa weeye aad u haya dhaqaatiirta markii hore waraysna waxa dhayn maalin kasta waxa yimaada dad waxa weeyaan iska bixin karaan oo dib u noqda marka dadkaas aanu islaayn way ku soo beegmayaan laakiin markaan aragnay waqtigi naga si dhacayo waxa noqotay cid aanu haysano inaanu si kala doorano ka santeen ama santeen waxa iyaguna markan soo galaya kooxdii rajo bismillaah walhamdulillaah wassalaatu wassalaam ala man la nabiyya ba'da marka hore waxaan ku bilaabaya mahad rabbi kadib waxaan salaamaya gudida sharafta badan ee meesha joogta iyo ardayda tartamayaasha ah السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كدي بوحنا هاي كوح لما قاعد بحذي رشة. كنا ترتمي سوق سعتها إن كم عدد بدر. كنا ترتمي سترتن كأديق بلش هذا. إيه كم عدد؟ أنا جو حنكون ترتمي إن أكح ذي ذو أي قاضي. كيس كأه إن أنقف إن دولة أه. والله بذا بق إن أنا وحبك أركينين. إن أنا بدي الله بيت طبعة ساعة ضاد أه. أنا عندها أقول شحنا. كيس كأز أيلا نسيه. wax ugu horeeyay aanu sameeyney ama talaabada ugu horeeyay aanu qaadnay waxa ahayd inaan anaga ka koox ahaan aanu tashano kulanno shir sameeyney kadib waxyaabaha ugu waaweynaa aan shirka amka ku nooga soo baxay waxa ahayd koow inaan magac la baxnay laba inaan maxaan ku raadayay gudoomiye sameysanay oo aniga gudoomiye la i doortay talaabada waxa ahayd inaan raadino oo maxaan ku raadayay bal qofka noocan ah ee la naga rabo muddada aan intan haysano san isku maareen lahayn kadib markaan raadinay meelaha ugu muhiimsan ee ka heli karno qof caynkaas ah oo sifadkaas la way badnaay garasho lagu heli kareeyay waxa lagu heli kareeyay in mataqaan xafadaha laga soo raadiyo laakiin maadaama oo in aad qof intaad u yeedo aad tiraada indhaanka uu qalaya kadib inta la baaro la yiraahdo waxba arkimaysid hadana ama ma noqonayso qofkii intii yididi la gashay hadana naxdinta in la taale ku hadhutolo dib loo noqonayo amniga shabka inta la qabay anagoo ka ordayna oo diidayna taasi inay dhacdo baa waxaanu dooranay in aan dhaqaatiirta ugu fiican ama maxaan ku raadayay meelaha dadka indhaha loogu qolo meesha ugu fiican inay raadsan duwas waxaan soo baxday in manhal uu yahay dhaqaatiirta ugu fiican laga heli karo meelaha ugu fiican dadka indhaha loogu qolo ay yihiin soo kale mid labadna ay jirto ayagu liisaska dadka danta yar leh ay og yihiin qof indhihiisa boqolkiiba boqol ay baxayaan aan maxaan ku raadayay heli karaynin kharashaadkii ay hayaan ayna ka war hayaan deedna maxaan ku raadayay maalinkii ugu horeysay markii la nasiiyay talaabadkii aan qaadaynay oo shirkaygii uu noo dhamaaday go'aankaygiina aanu qaadanay waxaan tagnay dhakhtarka subaxdii ku kalahnay sagaaladii baan tagnay meelahaas liiskii dhakhtarka ayaanu baadhan ilaa sagaalkii ilaa labadii duhurnimo meelahaas baan taagnay si aan u helno qof muwaasafaadkii leh kadib waxaanu la kulanay afar xaaladood baan liiska maadaama dadku u badnaa oo qaar bar heli kara qaar maxaan ku raadayay laga bixin karo noocyo kala duwan ay lahaayeen waxaanu kala baxnay meeshaasi oo aanu aragnay afar xaaladood ay ugu darnaayeen laba xaaladood maadaama oo ay maxaan ku raaday xaaladooda ay iska fududeen laba xaaladood adag baanu qaadan mid uu ahaa ilmo yar oo 13 jir ah iyo qof weyn oo indhala oo haddana dhimirkiila ilmaha yar isaga xaaladiisa maxaan ku raaday bartan kumaanan xusin kiiskiisa oo socda awgeed sababta uu kiiskiisa ay noqotay inuu u socda ilmaha nafaqo darro awgeed ayuu la liitay
markii la qalay indhihii wayrkii maxaan ku raadayay waxa la arkay inay daalan yihiin oo nafaqadar haysa ilmihi muddo ayaa la noo qabtay marka inaan ilmaha ka warhayno oo aan maxaan ku leenahay nafaqadiisa soo kordhino laba bilood baa la noo qabtay kiiskaas waa kiis noo socdo oo gacanta ku hayno oo marba marba talaabo talaabo ula soconno kiiska labaad waxa weeyaan kiis markiiba noo dhamaaday alxamdulillaahi rabbil caalamiin oo ah qof laba dhibaato haysato inaan dhibaato ka dulqaadno qof dhimirka oo waalan oon gidaar iska eegan waxba iska eegayn aada u dhibaataysan haddana indhadii dam yihiin cid wadan aan lahayn ubadna aan dhalin maxaan ku rahdayay isaga gacanta kusoo qabanay oo aan maxaan ku rahdayay indhihii u furnay intaasi warbixinteeda kooban ay tahay imise qof baa markaa indhaha loo qalay laba qof baa indhaha u qalay ayaad u qasheen idinku ha 3,500 baad u qasheen saddex anaga maxaan ku rahdayay intii lana siiyey iyo wixii aan ku darnay 3,500 baa lana siiyey 2,500 baa lana siiyey lacagta lana siiyey ha 3,500 baa halkan 2,500 baa lana siiyey 3,500 waxa weeyaan ishu waxay u baahnayd labada indhood qalitaankooda waxay u baahnayd qofkaa kiiskiisu dhammaaday weeyaan kani way warqadaa laydinku qoray in 3,500 laydin siiyey laba keliya qaadateen soo ma anaga 2,500 baa maxaa markaad ku darteen dee laba qof baad inoo jeexdeen waxaanu ku darnay kiiskan dambe noo dhammaaday 104 qaliinku wuxuu naga qaatay 3,500 dawooyinkuna oo loo qoray marka waxa ahayn 26 iyo qolkii uu u baahnaa lan maadaama uu ahaa qof isagu dhimarka ka xanuunsanaya laguma celin karin waxaana wuxuuna ku xareysnaa meelaha dadkan xanuunsanaya dhimarka saal awgeed ayaanu qol baanu u kireenay inta 15 qolka naga qaatay marka totalkeeda ka baxday mise ahayd labada qaliin labada qaliin totalka naga baxday waxay ahayd 750 750 2,500 baad wax lacag la idin siiyey 2,500 baa wax lacag la marka waxaad ku darteen lacag 500 maga 500 xagga keentay yaa maya 500 xagga keentay 500 dee anaka jeebkayga dib ugu noqono iska soo baadhno iska soo saar marka 24 saac gudahood baad 500 lacag ku horreysay 24 maanu lahayn 27 saacadood baan yaa la idin siiyey idinka maadaama qalitaan u yahay haa laba cishay u baahan tahay ina maalintii la baadhay iyo maalintii la qalay marka labadii cishaan soo baadhnay lacagtan soo helnay marka lacagta ma wada jeebkiina mise cid baad fan raising cid kale waxa qof walbaaba family buu leeyahay jeebkayga ka soo saarnay maadaama aan dee lacag iskaas dee marka idinka laftigiinaba ah idinku primary bank ma baahnid idinba idinkaba adeeg bulsho ah markay lacag waxa la yiraahdaa xoolo dirqi lama waayo markay nagu soo baxday waan ku khasbanay inaan ka baxno wixii aan ku khasbanayna waa inaan ka baxna waan iska baxnay marka rajada labada qof hadda qof waa u dhammaystiran tahay qalliinkii qofka kale dayactirka u baahan yahay taakulinta u baahan yahay mar hadda $520 hadda soo aruuriseen baahida kale soo socota sidee waa buuxin kartaan iyadu baahidan waanu daboolnay oo qofkan waan ku guuleysanay kiiskaasina wuu noo dhammaystiran yahay wuxuu u baahnaana 3,400 bihay laakiin kiiska kale baa lacag badan nooga baahna waanaanu daboolnay baahidu wuu u baahna waxa ugu dambeysay daraad baa ugu dambeysay aanu jeekin dhakhtarka geynay oonu la soconay oo jeekinkii wuxuu ku baxay oo wixii ku baxay dawadii intiiba aanu qabanay oo marka laguu soo sheego bulshada wax u qaba lagu yidhaahdo daneen waxaa ku qaaday inaad bulshada la tacaadufta ayaa ku qaadaysa marka inta yaree lagu siiyey ku koobnaan maysid anna maxaan aakhira u dhiganayaabaa meeshii taalla taasi waa aan una sii daba soconayo oo baahiyaha ilmahaasi uu hayo ilmahaas iyo reerkiisa haysa iyo maca kan kaleba aan gacanta ku sii haynayo oo mahadsan tahay su-aal baa taaga soo dhex baxday su-aashaas waxaa waaye 320 baa idin kaga baxday qaliinka hore idinkoo 200 laydiin dhiibay taa macquul way tahay 2,420 ku darnay si aan baahida u kafeyno laakiin haddana qalliin kalaan galnay oo intaasoo $100 ku bixinay si aan sadaqada iyo wanaag ula baxno imise wanaag oo kalaad samayn karteen ood lacag ku bixin karteen maxaa keenay inay qalliin un ahaato maadaama hadda qalliin laydiin diray aad qalliin labaad aad u gashaan ood lacag intaa laad u gashaan awlshii annagoo aan tartan kaba ka qayb gelin wanaag kale waan geli karnaa laakiin tartan baa socday tartankana maadaama akhriyo adduunkaba waa loo wada shaqaystaa waanuun ku jirnay tartanka waanaan doonnay inaan guuleysto saan u guuleysanay falogeed wax kastoo aan qabanana waxaan ku dooranay kale bal inaan maanta anigu wax arkayo oon adiga ku arkayo oon inta halkan joogta arkayo waa nimcawi alxamdulillahi rabbil caalamiin laakiin qofka aan arkayn ka sheekay ee maanta gidaarka ka soo gaay gidaarka ka soo waxaanan marka hore dareensanayn baan dareema bal nimcada basarkeen haysta inaan ilaahay ugu mahadnaqo ilaahay uu isii inaan inta yara qabta laakiin mahadnaqyadu ma noqonaysa marnaba saas awgeed baaba talabaad inaan sii samaynana keenta inaanan welibna xaggaa waxay keentay barnaamijkaasi inaanan bartaa ku sii istaagin oon bulshadeedu waxyaaba kale kaboortkii ilmaha kale riboortkii shaqada aad soo qabateen ma soo gudbisee haa waan soo gudbinay ha marka ma ku wada dirteen lacagta oo la haa laakiin maadaama oo aan hal riboodoo guuleystay aan hayo
halka umban imika idin hor yaala sababtu waxay tahay kan kala uu dheer yahay waqtigiiga qaadanay hada 2 bilood oo kala la ii qabtay oo ana la soconayo daba galaya marka kan ii guuleystay oo lacagtiina aan maxan ku dhaaday 200 aan ku bixiyay baan soo bandhigay marka 2 bilood ma daba galaysan macaal wixii qarash tan idin ka baxaya marhaba ha diyaar baan diyaar baad u tihiin diyaar baan u hay inta insha Allah ama santiin waa waa maadsantiin waxaanu joognaa guntii gabagabadii barnaamijka caawa saddexda group ee ku tartamaysana waxa weeye caawiye group iyo rajo iyo horseed si kooban waxaan idin ka codsanaynaa inaad noo sheegtaan waxyaabaha ugu muhiimsan ee aad isleedihiin waad kaga guuleysan kartaan labada tiim ee kale ama waxaad isleedihiin waa la idinka guuleysan karaa iyadoo kooban inaad noola wadaagtaan baan idin ka codsan lahayn marka koowaad bismillahi raxmaani raxiim anagu ahayn kooxda horseed haddaan ku horeeyo waxaan isleeyahay waad kaga guuleysteen waxa weeye qofka annagu aanu u samaynay qalinka qof laba waxa weeye laba meelood ka naafo ahaa waadna garan kartaa qof laba meelood naafo kaa culayska saaran marka mid laga dejiyo farxadda uu dareemayo qof lugahana la indhahana la markii indhihii uu kala qaado culayska ka degaya marka waxaan isleenahay taad ku doran kartaa qof laba xaaladood haysta inaad waxa weeye marka haddaan intaan yar ku daro markaan u qalnay indhihii adigu casarkii waxay leedahay adigu 5 meelood sayid markuu soo baxay aniga iyo inamadan yag fadhiya ayaa kadib intan saw eegan kuura adeer waxa dareemaysa kadib intu aad farxi ugu kuura adeer la waxan dareemaya 15 jirkaygii inaan ku noqday kadib waxan kuur ma sha Allah weyn adeer ka kuura adeer dad diyaartay waxan ku siin inaan aan dhalay anuu gabadh wad xagaa ka sheeban ma gudoonti gabadh marka ma gudoonti ma ya xasarona bila mushkad gliyo xasaro lahaba si wanaagsan aye maxaa la idin ka guulaysan karaa isleedeen teamkiina ayadoo kooban waxaan isleeyahay walaal kaga guuleysan karaa waxa weeyaan xagga hawl fudaynta oo waxa weeyaan anagu aanu helay qof markaa diyaara waxa weeye il waxa weeyaan muxuu ahaa il u baahan in loo qolo laakiin tii kale uu diyaara taan baan isleeyahay laakiin wax kale isma aye team karacho anugu waxaan isleeyahay saddex qodob baa u badan waxaad ku gubaysanaysaan qodobka koowaad oo ah anagu halkiis baan laga dalbaday laba kiis baanu sameynay weliba kiis ilaa iminka soo socdo oo muddo 2 bilood loo qabtay nafaqadarro u oogi iyo kiiska labaad oo ahaa qof laba dhibaato haysatay dhibaatada koowaad oo xagga dhimarka ah iyo tii indhaha marka labaad anagu juhdi dheeraada baan isleeyahay baad bixiseen iyo maal ka badan intay bixiyeen waxaan ku darsan karaa waxaas oo dhan waxa ka qiimo badan aan lacag bixiyo mashaacirin aan kula wadaagaa ka qiimo badan mashaacirta aan la wadaagnay meesha aan ugu tagnay dheerideedii meel aanan arag ahayd warwarkii nagu dhacay xataa aanu seexan kari weynay habeenkii soo jeednay maalinkii dhan dul taagnay siduu qofku qofkaygii ahaa taas baabaan isleeyahay waxaad loo dhigaa ma jirto xaalada ka guuleysan karaa talo horta iminka nuqda dacaf aan leenahay walidi kaga guureysan karaa ma garan karo laakiin idinkuna waad arkaysaan nasiibkuna iska jira kubaduna cadaan iyo madow bay ahaataa nasiib un baan isleeyahay inoo juhdi dheeraad aan bixinay maadsantiin haye tiimka caawi group bismillaah anagu waxaan isleeyahay haddaan caawi group nahay anagu waxaan isleeyahay waxaad kaga guuleysan kartaan gruubada kale in operationkaagu fulaha qofkaasna oo ha qof waayeel ah aanu jeexnay labadiisa indhood xagga labada gruub ee kale ka jeexayeen hal hal il in aanu qofkii si daba soconay juhdi dheeraadana ku bixinay kaas oo ragtay lama jirta waxyaabaha kalaas leen leed ku guuleysan kartaan waxyaabaha kalaas leen leed ku guuleysan kartaan ku sidir kara waxa weeye xagga time managementiga oo muddadii qofku hadlayo kale anagu aan ciimanay markii waxa laga guuleysan karo wax naga guuleysan karaya waxa weeyaan inaan anagu wax ku darsan macnaha anagu aanan wax la'aan yaani iyadoo aanay markaa naga hayn hay'adu macnaha baahidii dhameystirantay laakiin intee haday dhinaan lahayd oo kale macnaha aanu ku darsanahay amaadsantiin aye hadda guddiga tartanka adeega bulshada ayaa ku dhawaaqaysa cidii laga badiyay ee tartanka ka hadhay bal aynu daawano waye waxaanu joognaa guntii iyo gabagabadii wareegii hore habeenkii ugu dambeeyay saddex gruub ah oo xagan ku tartamaysay oo kala ah caawi rajo iyo horseed waxaan shaacin doonaa labada gruub ee caawa laga guuleystay kuwaas oo kala ah caawi iyo horseed waa mahadsantihiin waxaan rajaynayaa inaad u hambalyeysaan kooxda rajo hambalyeeyay bismillaah horta anagu gruubkaygu marka ayaga horeba risk take kare waanu hayn hadii in nalaga guuleystay inaan guuleysano waanu ugu soo talagalnay kama rumaanno guuleysashada inaga guuleysteen
oo walaaladay waan ugu mahadnaqaynaa annaguna waxaan leenahay maanaan guul daraysan experience-kan ka dhaxalnay iyo ajarkan ka dhaxalnay ayaa wax loo dhigaaba aanu jirin xagan waxaan uga hambalyeynaa gruubka ku guuleystay saddexdeedii gruub oo gruubka rajo la yidhaahdo aad iyo aad baan uga hambalyeynaa waxaan intaa ku dari lahaa hay waxaan leeyahay labadeeda gruub waxaan leeyahay waxay ahaayeen saddex gruub marka hore waxaan ahayn ay naga dhexaysay wada shaqayn xoog naga dhexaysay oo si fiican annagoo lanamoday inaan wada tartamaynay laakiin se aan si fiican u wada shaqaynay oo meesha u wada joognay waynu wada guulaysanay bayn leenahay iyagana waan u hambalyeynay waxaan ku dari lahaa intaas oo mahadsantihiin anoo magaca guddida ku hadlaya gruubka rajo waxaa tihiin gruubkii koowaad ee dhammaan xubnuhu mid kastaba darajadii buuxday uu siiyey hambalyo waa tahay waxaa la soo gaadhay daawadeel waa gunaanadkii barnaamijkeena tartanka adeega bulshada oo gabagabo taagan aan aad iyo aad u hambalyeynayna waxaan leenahay dhammaantiinba habeenku hayday wacnaado kulanti wacan oo wanaagsan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu